مدى الصوماليين ميل كستوي جوكته وحن إلهي وقبر يا أمني يا نبت قليو هرومر يا خير يا إن إلهي وفجيو إن إلهي أمني يا نبت قليو يا دولة نمدي إلهي إنه سعليو مدى الصوماليين ميل كستوي جوكته إلهي ساسا وقبر يا إن وحن ربائنا وحير كيرا هذوه إن شقاقة يا دباتة كجدة قبل كمدو magaalada gaalkacyo ee sidaad la socotaan waxa ayaamahan isii soo taray ama dhibaato weyn ay ka muuqatay dadweynaha ku nool gobolka midig khaasatan magaalada gaalkacyo ee xilli aynu filaynay in umada Soomaaliyeed ay u dhaqaaqdo xagga wanaaga dawladnimada horumarka khayrka ayaa waxaa lama filaan noqotay dhibaatada iyo colaadada ka aloosan ama ka soo cusboonaatay gobolka midig magaalada Gaalkacyo taas oo sababtay barakac sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba in waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed dadka gobol khaasatan dadka gobolka reer midig magaalada Gaalkacyo maslaxada iyo danteenu waxay ku jidhaa nabadgelyada iyo amniga waxay ku jidhaa horumarka iyo khayrka maanta waynu ognahay waynu ku filan tahay 25 sano oo dhigeen aynu isxalaalsanay oo aynu dadkeenu isku baabayay waynu ku filan tahay waxaan filayaa waxaan dhibaato iyo barakac iyo dhimasho iyo dhibaato aheyn lagama dhaxlin inaynu maanta markii la inaga filayay Soomaaliya inay dhinaca nabadda iyo horumarka iyo dawladnimada inay u jeesato inaynu dib ugu noqono haddana dhibaatadii iyo barakacii iyo dilkii macna darrada ahaa waa wax aad iyo aad looga xumaado waxaan leeyahay ummada ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka midig wax garadkiisa salaadiinta uqaasha culimaadiinka dhammaantiin xil baa idin saaran dhammaanteenna mas-uuliyaddaas waa inay wada saaran tahay hawsha inaad demisaan inaad xoogga saadhaan in dadka walaalka ah inaanay isku dhicin inaanay kala qaxin inaan dhiigood isku daadan inaad xoogga saadhaan waxaan kaloo u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta inay arrinka iyaguna ay ka xoogga saaraan sidii nabadgelyo iyo amni loo heli lahaa oo colaadda aloosan loogu bedeli lahaa wada hadal iyo is-afgarasho iyo sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo masiibada muddada dheer halaajisay siday uga bixi lahayd run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay waxaan leeyahay intii dhimateena Ilaahay naxariistii janna ha siiyo inta ku dhaawacanteena Ilaahay hoob uga dhayo barakaca iyo dhibaatadu intay ku dhacdayna Ilaahay xasilooni iyo amni Ilaahay siiyo dhulkooda ugu soo celiyo intaasaan oran lahaa ilaahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo ummadan khayrka iyo wanaaga u horseeda ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyiinta dowladda ee maamulada iyo dowladda dhexaba in ilaahay uu waafajiyo khayrka iyo horumarka iyo wanaaga in ilaahay uu ka dhigo kuwa dadkooda maslaxad iyo khayr ugu shaqeeya dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan ilaahay uga baryaynaa kuwa خيرك يونا جيسك جرب صدق إن الله يكرده وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان يعني خيرك يسكو كالما يستا خيرك إنه يسكو كالما يسنو لين عونا جي هرو مرك إيو أمن جي وح إلهي الرالي ذكية هنا أين وجه سنو هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.